horta waxaan doonayaa mid inaan saxee gooluhu xildhibaanadu dee xoog iskuma muquuniyaan laakiin cod bay isku muquuniyaan goolahan dooda taalla cod baa lagu kala awood bataa dood baa jirta doodaa cod baa loo qaadaa markay xildhibaanadu doodaan guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaradduba keeneen shir guddoonka iyo gooluhu waxay u xil saareen guddi hoosaadka goolaha maaliyadda guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaraddu odoraskay keentay goolaha aan ku jirin bay sameeyeen waxaan ugu mahadnaqayaa goolaweynaha somalilan waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ama maaliyadda goolaha inay mudnaan gaara siiyeen goobo aad anigu aan u tabay bulshadaana wakiilka ka nahay hadday tahay naafada oo miisaaniyaddii lacag fiican iyo kab wanaagsan ay ugu dareen haddii ay tahay dadka special needska ee baahiyaha gaarkaa qaba haddii ay tahay macalimiintii oo macalimiin fara badan wasaaradda waxbarashada loogu daray oo runtii dadka aadka aan u danaynayna ay ka mid ahayd waxaa aad maanta guul weyn somalilan ugu ah waxa 28-ka xildhibaan guul weyn ugu ah waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah waxa guddidan guul weyn ugu ah waxa qaranka somalilanna guul weyn ugu ah 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray aad baan u jeclayn in 50% looga dhigo laakiin dee cod baa laysku muquuninayay codku saasu u dhacay waxya fara badanoo sunuug lahaa oo ka xildhibaana ahaanaanu diidanayn way jirta laakiin waanaanu ixtiraamnaa codka aqlabiyadda gooluhu geesta u dhaco haddii cod lanagaga awood bato waa in la ixtiraamaa in bartan cambaar iyo ceebayn laga jeediyana ma jecli markaa si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo inaan u mahadnaqo guddida in xildhibaanadii ay isku wada raaceen in ciidamadii qaranka 30% loo kordhiyo sanadka dambena 50% baan insha allah ka dhigi doonaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.